maayirka golaha deegaanka caasimada hargeysa cabdiraxmaan maxamuud caydiid sooltelko oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey dayactir ay ku sameeyeen qaar ka mida waddooyinka dhex mara bartamaha magaalada hargeysa wadooyinkaas oo ay dhibaato kala kulmi jireen bulshada isticmaalaa maritaanka wadooyinkaasi oo nin muddo aan dayactir lagu samaynin kunahaantii waddooyinka aanu bilownay qaarwaa kuwi xafiisyada dowladda oo sata maxkamaddoo kale

saddexdaa qaybood baa isdhinac socda wadadii faly haydka ahayd ee magaalada ka bixi jirta wadooyinka caadiga ahad e senarga ahad wadooialabaad oo imka ay wadada inaao kale socoto wadadii asfalka ahayd ee wadooyinka main roadka ah oo wadadii labaad imk a socoto iyo wadooyinkii ka leeanay waxawey waxaan doonanaa in wadada kooaad iyo wadada labaad iyo wadooyinka iskuxiayo dhan ay iskuxidhmaan si ay unoqoto si sahala gaadiidk ay gu kala socon karaan ta sadxaad waxweywaa buuxbuuxintii meelaha uu roobka gooyey maadaamaana weli dnjiahan dhinaca kale telfsnka calamigas t v ayaa mayirka wax ka weydiiyey sababta keentay wakhtigan u dalku ku soo food leeyihiin qabsoomida doorashada madaxtooyada ay dayactir ku sameeyaan waxaana uu ku jawaabay runtii waxawe aagawatigygi meelgabaabsima jiro ta doorashada loogu jiraa waa madaxtooyadi tii golaha degaan way dambaysaa

waddada labaad ey naogu jirtayna waxahaad waddada number tuuga waxay nagu noqotay dhaaala kas dhaqaalo kastoonaanu haynin inaannu waddadii number tuuga aanu bilowno ummaddana aanu u bandhigno inay ka soo qayb qaataan s t v